السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت لو أمرك لأي مقال عصب برتن أدقال إيهان إيسان وبرتيني وبرتيني وبرتي أنكو كل مجرني وبرلين وفيشيال آدي آدي يدو مهد سنتين ولا ليال ملك ساد كتشوكتان دافع عالمك ولا لها قلبك وحن إذن الله يسودو هذا كسودو هذا من اللي ينكتش عليها برنامج كسيش شير قرية لايك تانا مارك تيسا وقد دالة أهي وحي فكر كينا أنا هسوات كسو قري كرتان ولا ليال qisooyinkii ayaan dhexda kaga jirnay Ramadaan Kariim baan idin leeyahay een alxamdulillaah Ramadaankii 10kii hore Ilaahay way naga dhameeyay Ilaahay ayaa mahadda iska leh een waxa leeyahay qisadani waa qisadii gabadhii walaasheen ahayd oo toray brain adduunyo hawshu maaragtay ay ku jirtay een waxay inoo maraysay gabadhii oo maaragtay waxay samaysay xaaladii inta ku adkaatay ninkii mar labaad inta iska maslaxday khiyaamaysay oo u rabaad yeelatay oo ilmihiina ka soo halaabay mar labaad burburinkii iyo balaayadii dadkiina ku dhaheen Brussels baa ku hayeen dhaqtaraad halkaasay inoo maraysay gabadhii marka iyadoo labadii gabdheedoo walaalaheed ahayd laba ka baladar baan anagu aqaanaa xoogaa diidaysay inay xaaladooda ogaadaan bay dhuumatay way tagtay haday dhaqaajisay waxay aaday dhinacaas iyo waxay aaday Hargeysa dhakhtar bay aaday lacag way haysataa way dhaqaajisay ninkii warkama hayo waatu way isaga tegey uu maqan yahay way dhaqaajisay Hargeysa iska aaday waxaa jira kontaroolada gaalkacayo iyo kontaroolka garoowe dadku markay gudbayaan tahriib baa looga baqaa dhalinta oo waa la isbaaraa iyo waxyaabo kale dalka ka jira ogtihiin dalka markaan leeyahay Puntland dal ulama jeedo waxaan ula jeedaa Soomaaliya oo dhan xaaladaha ka jira way ogtihiin marka waxa dhacday in meelaha markay maraysay ayaa waxa jira kontaroolada la isweydiiyo wax marka sidaa daladeed waxay ka baqaysaa in la weydiiyo xaaladda way ka warqabtaa marka way maqashay islaan iyada garanaysay bay waxay tiri eeday hadda way garanaysaa ina hebel baanahay xaalkayguna waa waxaan u socdaa dhakhtar Hargeysa ninkaygiina Muqdisho ku maqan yahay hadde ilaa muddaba koomu ku jira marka hadday qolyahaas i qabsadaan oo ilmahan xagee ka keenta iyo dhahaante markhaanti ii noqo maya bay tiri dhimma laha cidna maaragta ilaa gabadhu waa gabar yar waa dhalinyaro waxa la qabtaana waa dhalinyarada oo tahriibka loo diidaa sidaa daraadeed ama cido kaleba looga shakiya sidaa daraadeed kontaroolkii markay yimaadeen saasaa loo fiiriyey ninbaa tooshta ugu ifiyey bay tiri toosh baa saa lagu ifiyo wax markii tooshkii wax laygu siiyey gabar yaroo cad wiil yaroo cad wadata markaas wiil ninbaa dhinaceedaas fadhiya islaantiina waa ku xigtaa markaasaa la yidhi almaa maadaa dhalay markaasi waxay tiri inta saa u fiirshaa waxaan ku irihaa aabihii aaway markaasuu kii dhinacaa fadhiyey wuxuu yidhi aabihii dabadu jiraa ilayn hoog baan kiisku wixii laisku ogaa ninkaasaa mawduuca ka saaray markaasay tiri dee waa ku khasbanahay haddaan hadal kale sheego waa laygu dhegayaa waa u raaciyey bay tiri anna haa aabihii dabadu jiraa baan bay tiri waa u raaciyey markaan u raaciyey Ilaahay waa iga sii daayey waxay tiri sidii ayaan waxaan ku galay garoowe hotel baa la geeyey hotelkaygii baan degay waxay tiri hooya i soo wacday hooya macaan haye markaasaan waxaan iri hooya anigu waa kasoo tegay magaaladii mana joogo waxaan joogaa magaalada garoowe yaa garoowe ninkaagii muku ogyahay ilaa ninku waa ninaysan muddo wada hadlin telefoon ka qaban waayey kadens laakiin hooyadeedu ma sheegto oo walaalaheedu ma sheegto hooyadeedu waxay uga qarinaysaa maamadu dhowr jeer bay waxay ku tiri waxaa murugo iigu filan gabadhaydii oo xogteeda iga qarsanaysa iyo dhibaatada ay ku jirto ama dhirigta ay ku jirto iga qarsanaysa baan aad maaragtay waxay iigu tahay habaar iyo murugo bay tiri ma ogtahay maamadu ilaa way dareensan tahay
قبلاني وحي وشيغيان إذن وح قاري وشيغيسة مركا إن وحي ترهوي هدان وح كستك وشيغي لها قبلها ساد وشيغيسة كواسنا هدو بيتربي قوير سنين أنا قلت لها كها بلادر إن مركاس قبليه ولاله هدها ودور أها ومركاس مقرانا يساعد شامع هذا هدي جنشري روف كيبا أصاب برسيس كيبا أصاب حيواب ويابا تاقين با مرايكم با يقلان كواسنا دالك با هو يدي انت إلا شيء وحاكتشو قال لبادان يدي كلية مركز شيء كذو واسكو صاف جرانتي مع كوي جامع هذا هجري وصول الله بتتاقين قفتنا برسيس كيدي وأصاب حيواب كخساري مركا على كل حال ما مدي وحي تلانو وحبا كاشيق ما عبار بهذا الشيء لكن قبل أن يدي آمين وميسو حبا وميشيق نو على اتحال قروه مركيتي وإلا سؤال شيء حقيت شكتا ورنت أشكت ناني كاي مكوغي إلا واني مقوليك تاي قعل إيو مارك تنين حكتاها سيترها بابا كود دميس نين كيبا يوعدين قال لا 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 تلفون كيبا قبت هلو ساعتها يما في عانتها برواقي هذا قبل إيما كور قبتها ما هذا أخترك أدري إيو وحي كتري با قلب أون إسلانتي وحي نينكي كسو أغاتي إنو سن كور قبين أرد يدوك عايسي سواء نعم حابين طيق وشيكتي وكا تاريبا وسعطا عبار بلا هذا الشيء لاتكي بي وعو عدي وحا ليري هبل يهبل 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 با قروو جوغا أو بابور لي ويكواس أو سوك حين كرا أو كيني كرا مغالد هبل يهبل أو مغالد قروو ركاب كسو قادو بابور وطا با كسو قنبالي ويو عدي هبل بي وحي ودرتي كنت هبل لو وحي ودرتي كنتن دولار هبل لو وحي ودرتي كنتن دولار واردن يرو يا الحافظة إسلاء هايينو سكول كقيبتو إسلالي غنشرينو داد إسكرانا يعني يدا هوتيل كي بي ودرتي دادو لق وقوي مادين إن شاكدي أدو علاقي كل حال لبكي دي وورنتي ورالي يالو أنيق إلما إيقا دلمي إلمه إيقا مصور لمان ساسا ليقيق وقل قليا إن ده وحن ربعين عن هرجيسة هذا اختربان آذية هو ين تهريب يشيك إيجا شكسنت أنا ليك بقى يقول قلية حك تيدنا أنا هو يدي اللي مو ذاقين ومن الشيءين وحك لنا وما الشيء وين أنت هسا شفته ويلش هو أقربين هبل كنتم بالغوص ودري كنتم بالغوص ساقط هبل وساقط ساقط ما مضوا هل مدوا كو آمن ويدي صدق هذا بير كنتم بالغوص ودري تسمع كنتم كيف يودي بين وحي لين أنا كنت كان الغوص ودري هرت أذق هذا اختار هرجيس معها بابور هرجيس بري أنا كوكو خبرنا حلنا كام صارنا إسكتشو كتير كهذا نك قارئ يوسو قبتين كرسي هرا اللي بني وحليه هرا يدول قبل الكرسي جيبه الله سقط الكرسي جاي بفرشته العكت إياه كدي بي تهذي نويسي واحد هم بح قبل ويسو تكتي واحد ترسان أسو السعودي هرجيسان إمي إن هرجيس مركا إن بريجي لدري أو شاكادا قفكي لسعودي مربع لدري دوكسيغا سارع أي كسور لما يستطي ماشي كسور لما يستطي مقدشان ما أهينا وحي أهيد هرقيس أي كسور لما يستطي مركي هورا مقدشان شاكي لكن قلت بي أهيد هرقيس وي مركي وحي تري هرقيسان إمي وضي نين أن قرابان هاي باتشوغي نين كيبان مركا غراني قرقيسان تغي ويسودو وي اينا هبل هبلاي لا شيء ادير سودو وحي تري عرور بدن با او جوقتا قبل اني ايغا واوينو انا ما اه يميد اني الى اب يكو كسيرير با او جوق اي حاسكي سي اي مركاسو هبل هبل سوق مركو كيما دبا وا اي كينا ها هبل بار دلي ابال بيقول لي ادو دي اداي حاد كت كو غرانيسا ان نين وين لمو أهين لكن هذا سي وين بل سي نين دي وحقارة دو قبر إهل كيس قطمي ويه ومال آن ريركو دقنين قطمي إنو وناجيو دي واشرف كيس يمدن كيس ويه دور مالمود مركو أوكين كيني يوح إسلانتي ياه قبر دان لو عشان حنو المها وضعتا نختار بأسعو تاي ورقبر أنواع الإقبحي سائي
تمر كذا من سيران ده واحد اسمه قانين موت إسلانتي واحد يسقق في شيء إسلانتي واحد يسقق في شيء وحقوق كان كينه يعني كان ضمع بكاهي قبل أن عاد إسنا فكر كلا كتيرة هي قرابة نمو هي شكل نوع عاص سكستها هات يدو كحناق سن ملها وانت عايز كجو أنت هاي مصير أو مال أي أسوة مرتلع وحريف كي تجي إتوبيا هول كلها إتوبيا هاي يدي انتو هذي يدو كينا هاي يدي ومصيبة حياة وكاسو نبدي ونغاتي وو أبين ذو نغاتي أما مركي أساو نغاتي يبا هبينك بيتري هبين بر ما بح بلاك كوتمي مصيبة قريقة أقل ما صوق الشهد دي شيكوين بدنا قبل انت قريقة لك أنا يلو لك قرص ديني واجري على موقت سلان أضاق يدي واردي سيني سو قبل هيبا كوكا عايو أضغو قبل حتى والد دي كبر يرى يدا لا هو يداي هو يتا اصح هوغا كعل اليسي ادو سي كاستا لوغ عل عش لكن بنانك على دي كبر دي والله صوره ان كبر دي حدي بنانك لو سو توراي ان وحي هشاي كبر اي دوكسي سري اسكلا قالين جبيين سكولكا او غرانايسا او اي اد صاحب او اهاين او وحود اخسن جيرين دي كبر دي بي هشاي تيبا ميل جيسي تيبا وحي كتري يعني شكل بيقوى شكل سيو رير كاسو ويؤتمي وتلو ميد اسلام هاين إن انت يري ليكو كاقوبان ايو يستكالات كي مقالات الاختر كاقوتمي او نينك لو علمان عايستا محايد كاقلدن كينا علابت هذي تيبا رير كي لحظة شايو تقول برير كو قراوشية مالو داد صوت تور اول بي وحي سيين علابت هذي ايه بورسي دي يريدول دي العقت هذي ايه بورسي دا ايه وحوكا ميد دماعيين وحوذي ويسي إن أنت قادر يقول لك شوكتيو نختاركي يو حبال لقيقي إن هو يدد باصو وعضي واحد روي أنو قروا وحن شوكا هرقيسة نختاركي وكا إن شاكادا سيقول لعضي أضو وحي الأمي هو يدد وشاكيسي لكن حدا نختاركي بان آذي وكا نيكي لعق مكو صدري واحد تلو وكا ورسوكي سلانت إيادي باو وعضي واحد تلو ورهالي كبالي دي ماشي كوحني بانتي لعق در لعق بو صدري بلو واحد تلو موبايل كي كان فيري العقبة يصول لعضي استقيبه كاتي موافي لي مسوى شان يتبان دولار شان يتبان دولار مركزان بيتري علوش الكحوم هذا وحان يسري دي انتاسنا إلا ما سوى هالدين إغا موور قبو نلوشي دي موقع وحبا انتاسو بلودوا كلام سنة يعني قد تلفوني قبان ماي أنا وحبا أما قبئ وإساقا وحان إبقى وضع بيلا يضحي مركز واحد تري واو عاي حنكون ورها لشان يتبن حفايدي المهبة ما هاي اختربان ماشي أمي وليك بقى قبانا إيه محاكا غلدن كاسويري هل مكو شاقة هدي كو أنفع دانا قاعدة هدي إسم كو أنفع إنا اسكسو علي ولا لي قرعن يو أروقين لحدين أيا ماشي إيقى سيادة بيتر وحال السري هذا هدات كل سيد قلبه أم حبك وترنس لكن بيتر أنا ومركها كن يسيادة دولار بان هايستا نين شن يتبان كيسان دولار يأباهن ماهي لكن محام بقوي علينيا شن يتبان كدولار ما بس كهايست وبس كام سبيتر شن يتبان كي دولار بان يسكايست برتي دي بان شوقي هويو وايسوع هذا بيتر هدان هويو كو إرادة هويو ninkan wuxuu ii soo diray $15 stroke baa ku dhufanaya baytiri waan hubaa baytiri hooyo in dhiikar ku soo boodayo waxaan hooyada baytiri dhiikar iyo filin qataate u gelinayaa baytiri waa iska aamusa baytiri shib hooyo lacag ma ku soo diray ninkii haa markaasi hooyo qodqodayo meeqa lagu soo diray $10 buu soo diray hooyo واب حناقضي هو يبيت لكن الدان شن يتبان أران لها بيتري وين نحي لها يعني هوي مركي حناقضي من بيتري بين تايدي لا صوب بحي شاكت دي دي بان لا صوب بحي شاف كذا يتري دي بينا هان شيء يجري هو وينا هوي شمعي هيدو خميس بي هيدو محوالده بحرنايو ما
meel uu lacag soo qaado waayo, lacagtii baa meel laga soo diraa la waayo, waa kaaso. Inta kale waxaan kuu soo diraya buu yidhi sabtida, berina iska dulqaado, waa jimce. Ha bay tiri islaanti, way iska qanacday. Laakiin markii hore madaxa weynaaday oo madax way argagaxday islaantu, wax laga naxona way tahay dee oo laga argagaxo waayahay. Si kasta xaal ha ahaadee, maamadii gabadhii xoogaa way ka digtay, iyadii dhakhtar bay tagtay, dawooyin iyo adduunyo iyo dhakhtarkii hawli waa wixii waa ka adugu uun Ilaahay waa ka xalliyey oo kabay noqotay. Gabadhii saaxiibadeedahay waxay tirina halma kuu sheegaa, insaan ma tahay Ilaahay abuuray oo wax kala garanaya, oo caqlila ma tahay tasho bay tiri. Saddex bilood baad ila joogtaa, telefoonna kaamuu qabana wuu kaa densaday, kuna soo wici mayo, ninkaasi ma lahan, rajo kuuma lahan, adiguna murugaadi kula nooshahay. Gabadhu waxay tiri way kaxaysaayo meelo qaaci lagu tumay geysaa, meeshaa qaaciga lagu tumaayo. Way tiri dadka qaaciga jecel baan ahaayo, waa tagaa bay tiri. Laakiin xataa bay tiri niyadu ma hayo. Si kasta ha ahaatee bay tiri waxay tiri nahaade murugo kaa saari waaye, na insaan ma tahay caqli leh bini aadana Ilaahay garashay caqli siiyey. Berri baan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa berbera, berberaynu tegaynaa xeebtii, tag layr qaado, markaad laydhaa iyo qabowga cabaar kugu dhaco oo aad dabaalatid, feker oo caqli la imow, oo ninkan murugo keliya hala noolaane naabaltasho. Waayahay baan idhi bay tiri. Meeshii baan feker waa israacnay, xeebtii baan tegay, waa fekeray bay tiri. Iska ducducaysay adugu calaa iyo kulli xaal waxay tiri. Telefoon baan qabsaday, isagii baan la hadlay. Waxay istiri waxaan istiri bari awalba waa taad barigii jirtay, oo anugu waxaan ka baqayaa labada gabdhood inay igu yirsadaane, bari baan istiri bay tiri. Waan markaan la hadlay waxaan rabay bay tiri inaan baryo, markaan baryo kadib haddii ay ogolaadana alxamdulilah waan iska maslaxda, haddii kalese ma garanaysaaye dee waka uu idiidona dee ha ku diido. Waan wacay bay tiri, telefoonkiisu waa dansan yahay, asxaabtii nin ka mid ah wacay. Asxaabtii markaan wacay kiiba iigu geeyey, ilaa ninkan warba ma ogiye halkaana loo fadhiyaa, isagoo lagu isu saaran yihiin baa telefoonkii laygu geeyey bay tiri. Sidii loo sheegay dee oo naagi dhinacaa ka fadhido waa wacayo. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. War heedha waa anigiiye walaalow gacali qosol buuba la dhacay. Waa oga anigi inaadan iga maarmayn, inaadan aniga la'aantay aadan insaana bini aadan ahayn, inaadan aniga la'aantay maaragtay aadan waxba qabsan karin, inaadan iga maarmin, war aniga ha igu jeesjeesine. Maad caadi iila hadashid, naa maxaad u baahan tahay oo doonaysa? Haddaan ku nacay oo aanan ku rabin oo ku doonayn oo kaa maarmay, maxaa igu koosaa naanaabshaydee? Waa maxay waxaad iigu naanaaban tahay? Naga tag, wax dhimatay baa tahay telefoonka. Waayahay anigu war ma ogi, malaha naagtan dhinac fadhida, naag baa dhinac fadhiday sida loo sheegay gabadha moogtaa. Waxay tiri naagtan dhinaca ka fadhida, malaha hadda ka hor waxaad jirtaydee islaan ay isqabteen iyada iyo islaan oo ka imaanaysay dabadda ka imaanaysay oo isaga eedadiisa, malaha islaantaasaa waxay soo diyaarisay khidad, gabar bayba u soo jacburisay, gabar maaha qof adugu ilmo kalena soo dhashay oo qof weyna oo markaas ka timi Canada ka timi baa lagu qalqaaliyey, gabadhaasu guursaday. Marka tii buu qabaayo lugaha isu saaran oo marka uu la hadlayo waaba dhinac fadhiyaaba, faanfaan buu uga jeeday iyo inuu ku faanfaano iyada u faanfaano, macnaha jees jees kuna jees jeeso. Waxaana uma dhibin, laakiin waa iska dee bini aadanka qaybtood baa sida u samaysan mood qaybtoodu markii kibraan dee noloshu ay ku kibraan waa noocaas oo kale.
barnaamijkaasu gabadhaasaa markaa ag fadhiday. Hadday gabadhaasi ag fadhiday, ilaahay amarkii markuu telefoonka damiyeyba kii oon ka dhaqaaqin telefoonka u keenay bayba ku bilowdayba. Horyaa kor biliseed kalbo isma dheere, ma anaa teela ii dhiganaysaa, sheekada oo dhanna waaba haysaaba, waa qof sheekada og, nidaamka og, wax kasta ka warqabta, barnaamijka oo dhanba ka dhiragsan. Qoftani ninkan intaan aysan waxaniba soo bixin oo dee aanba loo keenin telefoonka ka hor bayba ogeyd oo waxaan calooshi isaga haysatay. Laakiin maadaama uusan wacayn, maadaama aan reerkaas la sheegayaa soo wacay, maadaama la isaguna malaha dee wax kala sheegay u sheegay wuxuu ku akhriyey oo gooniya, dee gabadhu may ogee, malaha way isaga sabursanayd. Laakiin halkaasiiba joogtay qiq waaba taqaracantay oo ku dilaacday. Si kasta ha ahaatee, gabadhii way ku xanaaqday. Hadday ku xanaaqday way ka tagtay. Aduu waxaa la yidhi buuqii reerkaas halkaa kaga bilowday ayay ku kala dhaqaajiyeen gabadhii. Laakiin gabadhaasi markaa uur bay yeelatayo wiil bay dhashay iyaduna. Waxay tiri anigu meeshaydii baan joogay, ilaahay niyadaydii waa iiga masax. Waxay tiri marka xaaladda wiilkii baa iga sheekeeyey, waa la iga sheekeeyey, asxaabtii dhan baa ii sheegtay. Anna bay tiri qalbigayga, ilaahay waa ii dejiyey, go'aan cad oo lagama laabtaan ah baan gaaray bay tiri. Khalaas anoo bay tiri nadiif noqday oo wax walba dhinac walba ka dhisan, hooyaday sheekadii aanu sheegay oo xogtii la wadaagay oo wax walba oo ninkii dee bannaan aanu kala marnay oo aanu sheegay oo bay tiri baan soo laabtay. Magaaladaydii baan imin bay tiri. Mar allaaliye markaan magaaladaydii imi oo meeshii aan deganaa iyo deegaankaygii imi, buu muddo kadib ilaa naagtiina soo kala xarig jiide. Waxay tiri magaaladii buu yimi, hadduu magaaladii yimi dee iyada waa qurux badnaatay adduunyo cirkaasay maraysaa. Imoogta xarifku waxay tiri maalinkii dambe baan la kulmay, markaan la kulmay bay tiri waxaan idhi warqadaydii isii, adigu waa la ballamay bay tiri, wuxuu iigu yimi gurigiigu iigu yimi bay tiri. Markii hore markuu guriga iigu yimi wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlo wiilkii yaraa, markaa waa koray dee. Waxaan ku idhi wiilkaygan yar inuu anigii adiga hadalkeena maqlo, ma doonayo, mana rabo. Marka sidaa daraaddeed bliis raali ahow, waxaan ku ballamaynaa hoteelkan ku ballamaynaa hoteelka iigu imo xilliga noocaa noocaas waaye, wuu iska tegey bay tiri. Waxba dee markaa anigii isagama kaay xirna aniga dhinacayga, isaguse show sheeko kale uu wataa, anigase qalbigayga kuma jirto marna ismelihii ninkani waaba ku rabaana ismelihii. Haddaad tiraahdo warqadayda isiina hadal buu gelinayaaba isma ogi. Laagtan waa gabar aad u caqli badan oo waxay diidaysaa ilmaheedaa yar inuu arinta iyo hadalka iyo warka iyo waxa ka dhexeeya inuu ogaado iyo xumaantooda ayay diidaysaa. Waayahay hoteelkiibay ku ballameen, hoteelkiibuu ugu tegey, qol baanu wada galay bay tiri. Waa sheekaysan waaba kan oohin afka jabsaday baba waa qaldamayba. Waxay tiri saasaan u fiiriyey oohintiisii iyo qaraankiisii iyo markaan arkay bay tiri, baan waxaan idhi oohintan oohin baa ka horreysay, sababtoo ah oohin aadan u gaajoon, oohin aadan u murgin, oohin aan xanuun kuu hayn, oohin aan dhiig kaaga daadanayn, adiga dhiigsaa kaaga qulqulayn, oohin aadan foolanayn baad ooyeysaa. Waad iska ooyeysaa keliya, laakiin anigu horay waxaan u ooyey oohin dhiig iga qubanayay, oohin gaaja i haysay, oohin aan wax ehel ah u baahnaa iyo qaraabo, oohin iyo murugo aan ehelkay iyo reerkayga ka qarsanayay oo keligay ah oo keli fikirtay waali. Marka tan khayaaliga ah anigu uma baahni oohintani. Raalli ahow orod idlaha ku ooyini, oohintana ha iska dhammayne, ina adeer kaydso,
inagu kala kaxay warqadaydii baan kaa rabaa. Waxay tiri markuu arkay in aan soo taagnahay buu wuxuu yidhi qorigii aan bixiyey oo kaa bixiyey waxyaabaha la yaab kala weeye yaab. Waxaad moodaa soomaalida mararkaasoo kale waxa iqabataniyo magaca soomaalida mararka aan nocobay ka mid tahay waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay warbal gabadhan inta la aroosay ubad ka dhashay xoolaha laga baxshay soo ma xulum rahaamad bay ahaayeen waxyaaba iga yaabay bay ka mid tahay rahaamad waxaan maqli jiray dibosit miya rahaamad baa meel la dhigtaa shan halaad buu bixinayaa ninkii shantii halaad macnaha halkaas ninkii aabaheed baa intifaacsanaya hadhow haddii uu gabadhii ninkii furo toban hadday u dhasha xataa shantii halaad buu rabaa war ya ilaahay yaqaan ma dibosit baa war waxaan ma rahaamad baa rahaamad waxyaabaha iga yaabiya oo madaxu iga xanuuna bay ka mid tahay qorigii baan rabaa buu yidhi waxa waxaa sameeya nacaladaha ku dhacdo insaan maaha kuwa waxaa sameeya gabadhii la guursay gabarnimadeedii la dhaafi jaamacad bay ka baxday waaba waxayba haysataa waa b h d waa saddex digli caruur bay haysataa waxaa la leeyahay qorigii hala soo cesho qori niman qaateen abtiyaala oo cuneen qorigii dee waxay tiri abtiyaashii baan utagay waxaan ku yidhi abtiyaala oo ninkii iyo anigu waa kala dhammaanay wuxuuna leeyahay qorigii halay soo cesho qori mahayno reerkiina kasoo qaad marka waxay tiri dhaxalkii baa laysku qabtay reer abtiga iyo walaalkay ay isku qabteenoo laysma fiiriyo markaas xaaladdu waa adkaatay laysma eego xataa dee laba reerna waa la kala yahayo xuduudu kala go-an yahay laysma fiiriyo waxaa la yidhi anagu ma hayno war abtiyaalow xoolo ah idinku qori aad qaadateen anigu walaalkay keen ma oran karahe shalay waa tii guurkaygii idinku maxaa idinka qaldan nag calaa iyo kulli xaal sidiibaa waxay tiri gabadhii odaygii odayaashii iigu adkeeyeen waa ka soo tegey waxay tiri labadii gabdhood walaalahay labadii kaabalaadar mid ka mid a baa waxay la soo safatay ninkii balday qofka haddii xumaantu isaga abuurantahay gabadhaa yari waxay bilowgii arki jirtay weeye anigu ma tii biraysayba mise waa tii kalama garan karo laakiin waana soo xaqiijin doonaa haddii alla yidhaahdo labadii gabdhood labadii kaabalaadar mid ka mid ah baa dib waxay ula soo safatay ninkii waxay tiri waa in gabadhan ninkeedu wuu rabaa wuu doonaya macnaha abtiyaasha xoogaa maarata qoriga laga celinayo bay ka xuntahay dabcan markaasay tiri waa in gabadhii ninkii iyadii bay la hadashootay naa ninkaaga maxaa ku diidaysa shalay baa anagoo kaa reebayna oo kula naaskada nawasaan baa diidee inaa ka hartide sabab bay tiri waa inaad bay tiri ogolaataa khasab naa ma raba bay tiri mana doonayo waxaa igula hadlaysa maxay tahay ninka i dayacay oo waka osaaisa maay bay tiri waa inaad yeeshaa markan bay tiri dee laakiin hooyo layguma diri karo si kasta hal yeeshee waxay ii soo dirtay wiilal aan qaraabo nahay oo ilmaadeer iyo hawlaabay ii soo dirtay oo ii soo adeegsatay in khasab bay tiri guri laygu geeyo khasab in guri laygu geeyo bay ku tala gashay waa isdhedhejiyeyo waaba laygaga soo qaadqaa bab digi dhigi dugba qaylaa afka ku shubtay oo dalaq waaba lay kaxeeyey saldhigii meesha la geeyey waa la xiray xarig waa la xiray waa dheeraatay intaasaan kusoo gebagabayneynaa insha allahu tacaala la socda qaybta kusii xigta haddii alla yidhaahdo waxaan idinkaga tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.